xilibaani dabcan waxaad ka mid ah xilibaani dhawaan tagay degmada Ayl halkaas oo ay ka baaheen sawirro laga qaaday arday xisig wax ku baranaysa dhacdadaas goob joog baad bal maxaad ku waa run dhacdadaas waa jirtay degmada Ayl baan tagnay xaafada Bade ayaanu tagnay waxaan ku soo aragnay 300 oo arday oo waxay wax ku baranayaan xisig qaybtoodna dhulka fadhido waye maxaa talaabo qaaday waxaanu qaadnay wixii talaabo ah oo nala gudboonaa wasaaradda ayaan u tagnay waxaanu ku niri waa in degdeg arrinta wax looga qabtaa baahideena qayb ka mid ah waa la daboola qaybta kalena gacanta lagu hayaa marka warkaas soo baxay waxa jirtay in wasaaraddu ay beenisay gaar ahaan gudoonka gobolka waxbarashada xildhibaanadiina meesha tagay oo xaaladda soo arkay sawirada idinka qaaday dacasa xogta ku helnay arrintaas bal ka horreeya arrintaas waa arrin jirta mas-uul ka mid ah wasaaradda waxbarashada weliba mas-uulkii gobolka u qaabilsanaa iyo degmada ayaa arrintaa beeniyey arrintaasna annagu waxaanu kala xisaabtanay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenada hogeenka ayaanu iska aragnay wixii ciqaabaho ay mudan yihiin waa la marsiinayaa darabida ka dhow waaye ma Ayl keliya xaaladaas kusoo aragtay mise deegaanadii kale oo aad tagteen arrimahaas may meel aan kusoo aragnay oo aan Ayl ahayn ma jiddo intii aanu tagno maxaa idin qorshaa si guud baahida gobolka Nugaalbeed mateshaa baahihiisa waxbarasho caafimaad iyo sidoo kale adeegyada shaqada aanu haynaba waxay ahayd kormeer gobolka ah inaanu aragno gobolka baahiyihiisa kala duwan si aan u kuurgallo wixii baahi oo jidha soo aragno cidda ay khusaysana u geyno kulana xisaabtanno marka waxaa noo qorshaysan meel kastoo baahi ka jidho sida taas aan usoo bandhignay inaan usoo bandhigno soona aragno baarlamaanka tegayna gobolka Nugaal keliya ma ahayna wuxuu ahaa baarlamaan isku dhafaho gobollada Maraayo.